dhamaantiin waan idin salaam. Waxaan u mahadnaqayaa runtii qolada qabanqaabada shirka qabanqaabisay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ninkan mudakarka ah ee la yidhaahdo Heer Sare Ilaahay. Sidii uu sheegayey qoraagu, waa Heer Sarihii oo Heer Sare ka qortay hore loo yidhi. Anigu shaqsiyan Abuan Traore muddo badan baanu macaamil lahayn, aad iyo aad isugu dhoweyn badan baan ka aqaanaa, dadka qofba meel buu ka egaaye. Anigu waxaan ka yaabay aad aan u eegaa markuu ka hadlayo dulmiga. Dulmiga ilaa halka ugu hooseysa wuxuu ka hadlay sida bini aadamku isu dulmiyeen, dowladuhu siday dadka u dulmiyeen, ilaa qoyska iyo caruurta iyo sayibu gaarsiiyey. Waxaan doonayaa inaan idin xasuusiyo, maanta dee waa dhulyaal uu jiifaa, wuxuu inooga baahan yahay duco. Xilkayna saaran waxa weeye ammaanadan uu ka tegey in loo ilaaliyo, wuxuu saaran yahay inta maanta noole ka dambaysa, inagoo aan garanaynina, inaguna inta aynu joogano iyo inta aynu ka dambaynano aan garanaynin. Laakiin mar walba cidda nool baa xilku saaran yahay. Maalinba waxaan xasuustaa 1996 ayaan ugu yimi guri uu fadhiyey London aho, markaas aan ku dhaho maxamed ow heesta noocaasa ilaan adigaa sameeyey, markaas igu dhaho adeer ma samaynayo. Markaasaan ku saare axmed jaamac baa idaacadda BBC-da aadan nuxdhuula ka waraystayo, waxay tidhi heesta Hadraaw saarin beriga way cusbaydo, dhalinyaro ahayd waa laga yaabaa inay aniga ii taqaane, nin Yaasiin la yidhaahda baa macalimiintii ahaa. Adeer waxaan kuu sheegayaa buu igu yidhi, hadday midho dahab tahay oo aanan lahayn in la yidhi, wax aanan lahayn in loogu sheego ma jecli buu yidhi. Marka adeer anaa aadan nuxdhuula la hadlayo uu sheegayo odhanaya idaacaddayna aanan anigu heesta lahayn. Waxaan uga socdaa wixii aanu lahayn way baaliyaa, wixii aanu lahayn ee aanu odhan ee aan dee recordi ahayn waa ammaano. Marka intaas aan xasuusinayaa, halkan demala hoos katuur yar baa jiray, xisbul xaakimkii baanu nahayo dee waxoogaagan mucaaradka waxaan isleenahay bulwax ku yara dara oo aanu qaadanana haddii alla aad iyo aad iyo aad nagu mahadsanti. In badan baa la isxantaayo la yidhahdaa dee xaggaas wal kulli tuunkaanu kaga dhabaynanayo boqolkaanu caawa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.